waxaan kelmad kooban halka maanta inaan jawaab yaro kooban ka bixiyo shalay hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga kulmiya muuse biixi cabdi. Runtii hadal isagaan la qabaa hadal oo ah wuxuu shalay sheegay guddoomiyuhu inay qabsanayaan shirkoogii ay ku dooranayeen musharaxiinta. Runtii taa aad iyo aad baan xisbahaan usoo dhaweyneynaa, waana arrin muhiima runtii loo baahnaa lagana sugayo kulmiyo inuu ku dhawaaqo waqti uu shirkiis qabsanayo si loo ogaado musharaxiinta ka tartami doona xisbiga. Laakiin waxaa nasib darro ah de xisbi qaran weeye kulmiya in muuse uu yidhaahdo mustanbid buu kulmiya leeyahay. Runtii arrinkaas waa arrin nasiib darro ah, waayo xisbiyadu istaraatiijiga ay u dhisay waxa weeye waa hoggaan, fulin iyo gola dhexe unbay xisbiyadu u dhisayin. Marka mustanbid inuu maanta kulmiya mustanbid buu leeyahay yidhaahda, runtii taas waxaan u aragnaa arrin baalmarsa sharciga xisbiyada. Ta labaad, muuse wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Runtii arrimaha Soomaaliya, arrintaa Soomaaliya uu ka hadlay runtii muuse waa taa uu yidhi baan anagu taageersannahay, oo ah in maanta dalkani dee waxa weeye waa Soomaaliland iyo Soomaaliya waa kala madax bannaan tahay, balse laakiin waxaa nasiib darro ah madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ayaa fadhiyey shirka muuse ku hadlayay. Waxa hadlayna waa madaxweynihii Soomaaliya, in madaxweynaha Soomaaliland uu ka aamuso masaailka qaranka Soomaaliland oo laba daqiiqo uu kuuri waayo inuu ka hadlo xaaladda dalku marayo iyo fikirka uu ka qabo maanta uu jawaab inuu ka siiyo madaxweynaha Soomaaliya. Taas waxaan is leenahay madaxweynuhu shicibkiisa uu hagranayaa. Intii la qoray qoraalkii waagii dhaweyd la sheeg jawaabka la isaa qortay ilaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa hadal ku saabsan Soomaaliya oo uu ilaa iminka weli ka jawaabay. Runtii ma hayno. Taasina waxaan leenahay madaxweynaha dee waa arrinta Soomaaliya marka laga hadlo waa arrin qaran. Waxaanu xaq u leeyahay madaxweynuhu isagu inuu ka jawaabo, inay cid kale ka jawaabto. Runtii annagu inala foolcumo laba daqiiqo hadla ama hal daqiiqo iyo badh intaa inuu qaranka u quudho uu madaxweyne Siiraayo hadlo uu jawaabi waafiyo adag oo qarannimo. Arrin qaran baa laga hadlay inuu siiyo madaxweynaha Soomaaliya, wejo saaran bahay. Runtii taa madaxweynuhu xaggiisa waxaan leeyahay calaamad su-aal baa ka saaran taas. Wuxuu muuse ka hadlay haamaha. Runtii haamuhu waa waxa maanta kale iska dhan nagu kiciyey, waa dhibaatooyinka maanta dalka taagan ee laamka laga qayliyay weey. Golaha wakiiladu waxay leen war waxaan hala mariyo sharci oo sharciga la soo mariyo, baarlamaanka hala mariyo, cidda u tartamaysa barhka bidhka hala qabto, hala arka cidda tartamaysa helaysa, sharciga hala ilaaliyo, baarlamaanku taasi ku doodaya. Runtii waa nasiib darro inay xukuumaddu maanta inuu muusena yidhaahdo lama wareejin weli oo lama gaadhin, in la wasiiraduna ay yidhaahdaan intay berber ka hadlaa waan wareejinay. Kala hadalkaasina runtii waxay ku tusaysaa maamul xumada ay maanta xukuumaddani leedahay bay ku tusaysaa. Taasna waxaan leenahay arrinta haamaha waa arrinta qadiyadda maanta ay u xidhan yihiin salaadiintu, ay u xidhan yihiin boqoradu, ay u xidhan yihiin dadka faraha badanay. Waa arrin runtii miisaankeyga iyo mugeyga leh, waa arrin qaran weeye haamuhu in haddii la qaadayona sharciga la mariya ahayd, laakiin wax bilaa sharciga runtii waxay noqon doontaa uun cidda ku tallaabsatay hadhowbay iyo farta iyo dambarsan doontaa dadka doonaya arrintaa inay sidaa kula wareegaan. Waxaan leenahay mustaqbalka dambe ayaad arkayay inay dambarsan doontaa, laakiin waxaasi haamahaas iyo arrimahoogu waxa weeye waa arrimo u baahan in tala midaysan oo baarlamaanka la horgeeyo oo sharciga la raaco oo sharciga la mariyo, dibadna wixii halkaa ka soo baxa xukuumaddu go-aan ka qaadatay ahayd, laakiin ku jiqsiidani socon maysaan runtii leen. Qodobka u dambeeya, muuse wuxuu ka hadlay golaha wakiilada. Runtii golaha wakiilada dhibaatada ka dhacday waa la arkayay, TV-da laga soo daayay, sida wax u dhaceen oo dhan Soomaaliland way ka dheregsan tahay. Waxaan is leeyahay muuse meelaha TV-yaduna daawan, eedan u saaray guddoomiyahana waxaan leeyahay de guddoomiyuhu eedda keligii male, eedda ma lahayn guddoomiyuhu ta qabsatay iyo se wax u dhaceenna runtii dadkoo dhan way ka dheeragsanaayeen. Markaa waxaan leeyahay muuse gar ee xagelin, waayo waxay wax u dhimaysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed oo runtii horeyna ay dhibaatooyin badan adiga siyaasad ahaan horeyna ay siifiyadaada wax badan kuugu yaaleen, ayatana haddii aad ka garnaqdo oo aada wax qalad oo qofkaada una xaq aad ugu lahayn haddaad saarto, waxay ku beeri doontaa waxyaabahaagii hore ee runtii marka hore CV-gaagay kuuga beeri doontaa. Marka waxaan leeyahay muusow
bal tv-yadana dib u daawo arrin kasta oo dhacayna dhegayso dibna waxa ku qurux badan imika ay jawaab ka bixiso marka runtii aan waxas leeyahay arrimahaasi guddoomiyaha ku ka hadlay kelmadaha uu ka yidhi muxuu ahaa golaha wakiilada wax badan baa qaydnaa laakiin waxaan leeyahay muuse haddii aad ku heliso musharaxnimada xisbiga inaad waddana wax kaga sheegto waanu ku ogolnahay wasalaamu calaykum.